waxaa habeennimadii xalay xadhigga laga jaray masaajidka cusub ee Daaru Raxma, kaasi oo laga dhisay xaafadda Burcashiikh ee magaalada Berbera. Waxaana masaajidkani dhisay xildhibaan hore Ibraahim Maxamed Cilmi Dhagcarmo. Waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jarayay masaajidkani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, odayaal, culimo, caaqilo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay culimo, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ibraahim Maxamed Cilmi Dhagcarmo masaajidkani dhisay. Masaajidkan waxaa waqfay oo dhisay oo dhammaystiray Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaree Ibraahim Maxamed Cilmi. Adeegyadiisii oo dhammi waa u dhammaystiran yihiin. Masaajidkaasi wuu dhan yahay siduu ii sheegay, guri guryaha ka midana uu waqfay. Madrasada inaga sii jeedana dee hore uu waqfay. Waxaa Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan bana allahu lahu masjidan fi ljanna. Qofka masaajid adduunyadan ka dhisa abaalmarintiisa ilaahay baa siinaya, waxaa ku helayaa jannadu ilaahay guriga dhisaya. Allah subxaanahu watacaala badal khayr qaba oo gurina allah ha siiyo xaaji Ibraahim Maxamed Cilmi Dhagcarmo oo masaajidkan meeshu ku yaala waqfiyey kuna daray inuu dhiso. Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyeyba mahadda iska leh. ilaahay waxaynu uga baryaynaa xaaji Ibraahim iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba inuu ilaahay barakeeyo. Aqalka uu noo dhisay ee ilaahay aynu ku cibaadaysanaynana innagana iyo ciddii ku cibaadaysanaysa inaynu camirno. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkaa suuban allaha ka aqbalo, caafimaadna ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo, caruur khayr qabtana ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dambaysiiyo, oo u soo ducaysa oo sii masaajidka sii dayactirta inta uu cimrigiisu sii jiray masaajidka. Xaaji Ibraahim Maxamed Cilmi khayraadkan masaajidkan ee uu geystay ee camaashad khayriga ah ilaahay ha ka aqbalo, ilaahay ha ka aqbalo, ilaahay ha ka aqbalo, isagana caafimaad la waari maayo alla ha siiyo. In muxsinka ah Ibraahim Maxamed Cilmi ee masaajidkaa dhisay loo duceeyo aakhiro loogu duceeyeen Rabbi subxaanahu watacaala dunuubtii ee kulli ibni aadam inhoo dembi waa leenahay in dunuubtii alla kaga dhaafo, xasanaadkana ilaahay ugu siyaadiyo, caafimaadna ilaahay siiyo. Waa xanuunsanayaa dee caafimaadna ilaahay siiyo. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo sidoo ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saxiir Jaamac Allaale. Waxaanay bogaadiyeen Ibraahim Maxamed Cilmi Dhagcarmo. Mahadda labaad waxaan u celinayaa waaqifka masaajidkan xaaji Ibraahim Maxamed Cilmi oo lagu yaqaano tabarucaadka iyo arrimaha khayriga ku caanbaxay. Ilaahay waxaynu waaqifka u weydiinaynaa ifkana caafimaad khayr qaba adduunyada intuu maantu geeriyo maantu ta ka guurana jannaatul firdaws alaclaa baynu ilaahay weydiinaynaa. Runtii waxaynu joognaa masaajid qiimo badan oo uu ku tabarucay oo waqaf uu ka dhigay Carab Dhagcarmo oo waxa weeyaan Ibraahim Maxamed Cilmi oo Carab Dhagcarmo ku magac dheer. Runtii Carab waxa weeyaan odayaashii Berbera waxaa ka warbixiyey taariikhdiisii xildhibaanadii sharafta lahaa ay soo wada shaqeeyeen iyo odayaashii. Anigu wuxun baan hadalka kusoo gebagabaynayaa. Maanta Carab wuxuu inooga baahan yahay marka koowaad waa inaan u ducayno Alla subxaanahu watacaala caafimaad sareecan ha siiyo, dembigiisana ha dhaafo, maalkiisa uu geliyey masaajidkaana Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ha u saaro, innagana ha inaga dhigo kuwii daryeela masaajidka iyo waxa weeye madrasada iyo dhulkaaba xaafadda. waxaan mar labaad leeyahay masaajidku wuxuu u baahan yahay inaynu camirno. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera. Aqoon maal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.